wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo taaliinta sare ee Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa maanta dhagax dhigtay ismayaal cusub oo lagu korinayo dugsiga Imaam Shaafici ee magaalada Berbera oo lagu korinayo 3 fasal sidoo kale waxa ay dhagax dhigtay dugsiga Cabdi Salaam oo lagu korinayo 2 iyo 2 fasal wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo taaliinta sare ee Marwo Samsam Cabdi Aadan oo hadal ka jeedisay xaflad ay ku qaabileen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Imaam Shaafici ayaa waxa ay ka warantay qorshayaasha ay ku horumarinayso wasaaraddeedu dugsiyada iyo waliba macallimiinta waxaan ay ka hadashay sababta bilaashka looga dhigay dugsiyada hoose dhexe marka soo galay iskuulka waa arkay inuu meel iskuul habaysan u yahay oo ay waxbarasho ka socoto runtii oo arday qiimo leh joogto ardayda halkaa intay safka galeen sacab ku tumayay arday wanaagsan intii waxa weeyaan waa tii waxbarashada free laga dhigay free waxaa looga dhigay laba arrimood waa midda dowladdu ku ballanqaaday markay kaambeynka ku jirtay inay free education iskuulada hoose dhexe kaambeynku ahaa macallinku haybadu lahaan jiray iyo sharaftu lahaan jiray waxay dhulka ugu dhacday iskuul fiiska yar waad gudoomiyaha gobolka saaxil maxamuud cali saleemaan oo ku weheelinayay dhagax dhigaasi ayaa sheegay in wasaaradda dugsigani waxbarashadiisu waa fiican tahay islamarkaana u heer wanaagsan marayo kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka saaxil jaamac ayaa ku tilmaamay dugsiga imaam shaafici kan ugu wanaagsan dugsiyada hoose dhexe ee magaalada berbera maamulaha dugsiga imaam shaafici sheekh suleymaan axmed ibraahim ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsiga imaam shaafici waxaanu sheegay inay wax ka bartaan in ka badan 1000 arday islamarkaana ay baahi u qabaan in loo kordhiyo macallimiinta iyo weliba fasalada jaamac oo ka mid ah gudoomiyaha waalimiinta ee dugsiga ayaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo taaliinta sare waxay kormeer ku martay dhismayaasha wasaaraddu ay ku leedahay magaalada berbera qaarkood iyo xarunta dhalinyarada ee gaafo ee magaalada berbera halkaasi oo lagu soo dhaweeyey Abdikarim Saliix Salah Home Cable TV Berbera.